madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa goor dhow u ambabaxaya dalka koonfur afrika halkaas uu kaga qayb geli doono caleen masaarka madaxweynaha la doortay ee dalkaasi mudane ramafosa dhegaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta mudane cabdinuur maxamed axmed ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu u ambabaxayo dalka koonfur afrika بسم الله الرحمن الرحيم مدحونها جمهورية دفتر الكسومالية مدرم محمد عبد الله فرماجو يوفدي أهو قامريو أيا قور لو كان ببحية مقالة مقدشو مدحونها يوفدي قسو حيكوسي جيدان مقالة بريتوريا دلك صوت أفريكا هل كاسوم علينا مدى بالرئة يكاد عدون تعالي مساركا مدحونها لدورت كونفور أفريكا مدانة سوريا الرمفوزة سيدان أغنها يسومالي وحيكالين مقلة كقاعدة تي لدقالن كي مدوك لسوعي دلك صوت أفريكا لبدا دلنا وحيلها يعني حرير تاريخي وسوق جريانة waxaan rajaynaynaa ka qaybgalka caleema saarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardar gelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ambassador axmed ciise cawad iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada dr nuur diiriye xirsi fursade waa calaqa macaarita lafusha ka istaar hargeysa